aad iyo aad kuu macaanayd inoo qaadaysay luul ay inoo qaadaysay waxaanu kaga iminka booskan oo fadhiya fanaanka weyn Jamaal Maxamuud Ducaale ama naanaysta dadku qaar u yaqaanaan waa qafada maxay kugu baxday kan ugu yeedhay inta badan marka ujeedadaada ujeedada marka kale ujeedadu uu kaleey ama kama fasiri karno ujeedadu aad doosi balaaranaysa qafada qafada way kula jeeda waa fasiri balaaranaysa tanu waayay daawadayaasha maxaad u haysaa waxaan u hayaa hees lila xusuus ayaan u hayaa oo jacayl xusuus jacaylka hore aan soo ki dambe waa jacaylkii dambe marka jacaylku miyuu dee marna ma maqnaado waa tagan yahay laakiin balaamidu baad haysaa mana malayre marka imika mid baan ugu talagalay inaan ku wada ciidno maasha allah waayahay heesta eryadeeda laxanka muusiga codka waxa weeyaan eryada aniga hees kale eryadeeda ada shaabwaana ana isoo waa noo gabad codkana anaale codka laxankana laxanka anaale waxba anaale de muusiga muusiga waxa ay tumay oo Cabdiraxiin Axmed Carab imikana uu ku tumaya Mustafa imikana Mustafa ay tumaya si life uu kugu tumaya heestan xusuus iyo daawadayaasha kolley i badan bay sugayaan haye bilow Mustafa Idris bayno heestaasi ka dalbanaynaa sidii uu inoogu soo deyn lahaa Ha
xidigaha ka faallood xawaaraha waqtiga garo hees qiyaasatay hees buu maran karay way hees dhaaftay adoo xidigaha ka faalloon iyo xawaaraha waqtigana garo ee waa yahay taasi in kaga soo gudubno aan idaa wadayaal aan idin xasuusiyo waa habeenkii saddexaad ee iyo isla markaasna daawadeesha waxa leenahay kullu caam wa antum bilkhayr dhinacaygan waxaa fadhidaa sofiya khaliif yuusuf oo inoo qaadi doonta iyaduna hees hadda faraha laga soo qaaday oo la odhan karo waa heesihii ugu dambeeyee la qaado maadaama dhammaantoodba heesaha hadda la wada tumay haye si wanaagsan kolleer hawadaanti bay kusii qufulanay ciid mubaarak kolley heesta ka hor heesta aad qaadayso magaceeda cidda leh muusiga laxanka codka waxaba isuka raaci halmar heesta waxa iska leh nin makaatan ma noolankaas wuu dhintay wuu dhintay allah yaraxman raaximiin laxankana waxaa iskala liibeen maxaan leeyahay caynbacayn isna uu nool yahay baan umalaynayaa nairobi buu haddii jooga aad iyo aad baan u salaamayn hadduu na daawanayo midhaha ninka iskale hadda sabtaan kuwuu dhintay magaceeda laakiin maad sheegay magaciisa axmed naasir heesta magaceeda nabaday marka ma foorta may wa hees nabada ahoo nabadgelyada dadka hadda nabadgelyada nabadgelyada dadkaas jeclaysiisa taal aniga daawadayaasha waan kusoo dhawaana heesta nabada ka talaynaysa mustafa idris banka codsanaya inuu muusiga fariisa uu inoogu tumo Nasba
waxay tidhi cirkaa nacay nabaday waa yahay hees aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd oo isla markaasina nabadda ka hadlaysay. Kolay barnaamijkeena baynu kusii socon doonaa waa maalinta saddexaad ciidda dhammaantiin daawadayaasha qiimaha badan waxaan leenahay hambal iyo dhammaantiin kullu caam wa antum bilkhayr. Kolay iminkana safia heestan markaad qaadayso maxaad dareentaa dareen noocya maadaama ay tahay nabadii ka hadlayso dhammayd ee bulshadu ku nooleyd? Wallaahi waxaan dareemaa dhibaato waddankeena taalla marka heestan ay deeqo quseysaa mararka qaar. Ujeedooyinka loo sameeyey baa kolay aad ka dheehan karaysaa? Anaa marka colaadaha la islaayo oo kale marka dilmadu timaado iyo heestan waxay tumaysaa qiiro waa yahay. Haddaynu halkaasi kaga soo noqono heestii nabad iyo safiya khaliif yuusuf, iminka waxaa u diyaara kulley codka heesta soo qabashada maxaan dhahaa cabdiraxmaan cabdilaahi yaasiin haryare ayaa iminka inoo diyaara. Cabdiraxmaan, si wanaagsan maxamed. Kulley daawadayaal badan oo ku daawan jiray ayaa halkan kaa daawanaya, sidoo kale taageerayaashaada maxaad ku salaamaysaa? kullu caam waantu bikhayr, sanadkiisa ilaahay inuu gaadhsiiyo. Maadaama barnaamijku gun iyo gabagabow yahay oo ay waqti koobani ka harsan tahay, soo qabo heesta aad markaasi aad ku luuq. Heesta waxaa la dhahdaa maxamedow jawhar yalul, ereyada waxaa iskale mukhtaar yuusuf oo maxamed, waa waan aad iyo aad u qaaliya. Laxamkana anaa saaray, codkuna waa adiga. Musuguna muusig waxa weeyaan yuusuf sheekh muumi subxaayo ayaa tumay, iminkase waxaa halkan noo fadhiya mustafa idris. Waa yahay, waxaynu sugnaaba waa heestaasiyo jawaaryalul iyo daawadayaasha isaga dhex baxna daawashowaca daawadayaal. Bye-bye.
jannada taanu jeel qabay axya hees aad iyo aad u qiimo badan isla markaana daawadayaal aad u tiro badan soo jiidatay aan cabdiraxmaan heestan markii horeysay la sameynayay qisadu maaday kugu dhacday maabuganka ayay naga warbixin horta abuganka wuxuu iga sheekeyay heestan oo inuu ku timi qisada jacayl qisada jacaylkaana isagoo habeen habeenada ka mid ah inaan la fadhiyo inankii u sheekeyay kadibna heestii ayaa ku soo dhacday oo isaga ku curiyey laakiinse aan mid isaga qusaysa aanu ii sheegin aniga mid qusaysan aanahayn laakiinse ay tahay heesto hees jacayl dareen ah iminkana waxaa u diyaara fanaanad aad iyo aad u daayar islamarkaana magaceeda lahaa cawo cabdi ismaaciil cawo walaal maxamed barnaamijku waa barnaamijkii habeenka saddexaad ee ciidka islamarkaana fanaaniinta gobolka togdheer ay kula caweynayaan dhammaanba dadka daafaha duniisa jooga ee Star TV daawadaa marka horeysa heestaada aad qaadayso magaceeda cidda qaaday muusiga ereyada laxanka codka heestaada marka horeysa waxaa la dhahaa qiro waxaana qaaday abwaanad la dhahaa qadan
لحنك واحد ساري جمال رفعت أدوك مقاتد يا أدوك مقاتد ما يبون قادة أبواند بانكوري يريد واحد يسكلي أبواند لحنك واحد جمال قرفادا موسيقى واحد يسكلي مصطفى إدريس سو كنا قافة دابة لنا انت بوالا دابة ناقا ما شاء الله كله وفق عيب دي هاي أحسوك نابة وهستي قيرو إسلامر كانا هسها وقطن باي برامج كاني تاوشوان Oh.
قف اللي جحري قول كينا إيتي وحشري إن عو محمد ولال كورن هست نمر كلا سمين أي ما عليك كود على تاي مش أبوانك ماي أنا جايكم مدرنا أبوانا دايا يديب شيء حتى قف لكم حوا قف لكم أي ذاك شكل أنا جم معك ولا ما شاء الله تكون بتبعتي وحنس لها ما شاء الله ما شاء الله أتبقى سلام يا عو هل كان عيدك سلام سمين شرتا ها ولا راديات إيه waxa salaamiyay hooyadii macaan waxa salaamiyay walaaladay dhamaantood meel kasta ay ku sugan yihiin waxa salaamiyay carruuraan habeer ay aad iyo aad aan u salaamayo carruuraan sidoo kale ay doohay dhamaantood saaxiibtiida aan soo koob karin midiga laba sheey karin duwinaa dhamaantood aad baan u salaamayay حمد الله يا أتكي قال جاوي ما شاء الله ما شاء الله أتوك السلام يا جرب كي جن وحفر يا وهذا وديار هستي قدام بس برامج كا ما أنت ستحاد عيد كي نكسر كبر كبيني ناي محمود سليمان شردة وما قعد سلو يا قانه قار ورابع هيا بنان ماي ما قعد عيجا وقار ورابع قار ورابع حسن لفل كله تدك قرنا قر ورابي ده وادو ده عمرك خلنا يا شيشان بقى لوغو دواقو وقار ورابي واي هي انتو كخلطنا نحن بغينا ان سيخي دونان هستن ان بلان هي ان موسيقى لحنك اريدا عودكا وحبا يا له ان هستن مليها دو حلا خضر وي حرف ديا ان موسيقى دنا يدو مركو ورا موسيقى لها دنا وحسي ابابلي او سي مرتري مصطفى een asal horana waxa uu tumay marduuf kabana ham een iyadoo kabana ahay een waayahay waxaan isugnaaba wa heestaas bilan dawasawan mustafa Thank you.
kabadiisa midna wuu bislaystaa bilisxaab waleeduna kabar weeye hawshwe kalgacalkan baadi hadduu calaf iska imaray daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga star oo barnaamijkan idinka soo diyaariya habeenkii saddexaad ee ciidda magaalada burco ee xarunta gobolka tugdheer maadaama ay intanu fanaan ay barnaamijkan toddobaadkan ay aada ugu marti ahaayeen islamarkaasina ay habeenkii saddexaad ay kula dabaaldegayeen dadweynaha guud ahaan dhulka soomaalida islamarkaasina ay leeyihiin kullu caam waantu bilkhayr anu soo noqdo fanaankii astu dambaysay qaadayey qar waraabe haya heesta heestu dee waa aragtaanoo siday u dhacasay iyo ciddii samaysay intaba waan sheegnay waa yahay daawada albaramijkii gunti iyo gabagabadi ayuu marayaa waxaa keliya inoo haray waa qaybihii salaanta fanaan kasta waxaan ka codsanayaa inuu salaanta kusoo koobo wax ka yar hal minit aan ugu horreeya saara rooble oo ah fanaanad st ugu horreysay ee barnaamijka qaaday haya saara rooble halkan yad ka salaamaysaa waxaan salaamayaa dadweynaha reer somalilan waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan waxaan salaamayaa tifoosahayga wax allaale wixii aniga tifoosa ee ah boqolkiiba boqol ayaan salaamaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan asxaabtayda aniga ii gaarka ah na waan salaamayaa ilmahayga waan salaamayaa waalidkii waan salaamayaa ehladay waan salaamayaa muslimka ilaahay oo dhan waan salaamayaa milgo ismaaciil cabdi baan salaamayaa cusub baan salaamayaa kinsi baan salaamayaa maxaa yeeday farax baan salaamayaa kulli ummadda allaale wax allaale wixii magacaygawax allaale wixii magacayga iyo muuqayga yaqaanba waan salaamayaa ay yahay aan ku xigsiiyo fanaan qurux islamarkaasina ahaa fanaaniintii talantaaliga u qaadaysay ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysay haye yaa salaamaysaadna bismi illahi raxmaani raxiim dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba munaasabadda ciidda awgeed waxaan leeyay kulli caam inta bikhayr mar labaadka waxaan salaamayaa marwadayda iyo caruurtayda oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa fanaaniinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba gaar ahaan kuwa reer somaliland waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay isu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waa mahadsantihiin waa yahay aynagu gudubno cabdiraxmaan haryare waxaan aada iyo aada u salaamaya ummadda islaamka meel kastay kala joogaan khaasatan ummadda soomaaliyeed gaar ahaana ummadda reer somaliland aan aadka iyo aadka u jeclahay kala midka ahay waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa taageerayaasha fankayga waxaan aada iyo aada halkan wadana uga sii salaamayaa fanaaniinta gobolka tugdheer anoo marka hore wada salaamayaa fanaaniinta ummadda soomaaliyeed khaasatan ummadda reer somaliland fanaaniinteeda haddana waxaan aada u salaamayaa fanaaniinta gobolka tugdheer kuwa macaawa naga maqan iyo kuwa hargeysa naga jira iyo kuwa gobolka nala joogaba waa yahay waad mahadsantay waxaan umaleynaya intaa inaad kusoo koobtay cawo walaal maxamed aadna halkan yaad ka salaamaysaa maadaama ay barnaamijkii gunya gabadi yahay islamarkaana xubintii salaamaha ee fanaaniinta gabagabada aanu siinay halkan waxaan aad iyo aada uga salaamayaa hooyaday macaan walaalahay oo dalka igula sugan iyo reysaba magaalada gudaheed oo dhan aada baan u salaamayaa walaaladii meel kasta kula nool yihiin caruurtooda yarna aada baan u salaamayaa asxaabtayda qaalida aada baan u salaamayaa taageerayaashayda aada baan u salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba haye luul walaal maxamed salaanta waxaan salaamayaa hooyaday macaan warisxayd waxaan salaamayaa walaaladay asxaabtayda sidoo kale
waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliland, waxaan salaamayaa wixii muslima, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada caawo oo goobta igula sugan. Waayahay, ka qaataan haye, qaar waraabe. Anigu horta mar kale waxaan salaamayaa bahda Star TV, waanu kaa gudoonay. Bilkhusuusan maxamed gaxnuug oo halkan nagula sugan oo noo hirgeliyay inuu codkan ama heesahan naga qabto. Waayahay, anna sidoo kale waan kaa gudoomayay bahda TV-ga baa. Waay, sidoo kale waxaan salaamayaa abwaan jooga waddanka Holland oo la yiraahdo Cawl Xasan Xuseen, Cawl Xasoqoche, iyo Yuusuf Maxamed Xuseen, Yuusuf Dheere. Inta ayaan ku soo koobayaa. Thank you very much. Waayahay, ayaan dheefan. Haday ku maraysaa. Haye, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka dhammaan. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday macaan, waxaan ka salaamayaa aabahay, waxaan ka salaamayaa dhammaan eheladaydii asxaabtayda, waxaan halkan ka salaamayaa ciidda darteed walaashay ama saaxiibaday oo igu qaaliya Fiima Aadan Siciid, waxaan ka salaamayaa saaxiibaday oo aad igu qaaliya Nasra Siciid oo halkan caawa igula sugan. Dhammaan asxaabtayda waxaan kali lowsanahay, aad baan u salaamayaa. Khaasatan waxaan ku salaamayaa Maxamed Ciido dhinacayga fadhiya. Maasha Allah, annaguna waanu kaa gudoonay baan leenahay. Ayaan dhammaanba bahda TV-ga dhinacaygan ayay maraysaa, waxaa fadhiya qarafaadha. Waayahay, waayahay. Maxamed waxa weeyaan magacaasi waa magac baxay oo qarafaadha buu ahaa. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa bahda Star TV oo Maxamed imika nala fadhiyo. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliland meel kastay ku sugan yihiin. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa waalidkii i dhacay ayaan salaamayaa, ubadkaygii waan salaamayaa, waxaan gaar ahaan usii salaamayaa Daawud Cali Masxaf iyo hooyadiisa Yasmiin. Dhammaan waxaan idinku soo salaamaynaa salaan kalgacal leh, ku ciida, nagula ciida. Dhammaan waxaan salaamayaa wax alla wixii saaxiibaday ahaa. Waayahay, waxaan umaleynaynaa inaad intaasi ku soo koobtay. Musishinka kooxda ayay maraysaa, kolley kooxda iminka waxaan umaleynaa inuu xagga dambe musishinku ka sheegi doono magaceeda Mustafa Idris. Mustafa, kooxdan magaceeda ayaan gudoonkeeda ku siinayaa si aad dadweynaha u barto, iyo magacaaga, xirfadaada, adiga laftarkaaga dee qaybaad kaga jirtay barnaamijka. Haa haa, maxamedow, horta dhammaan ummadda muslimka waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Marka hore, horta waxaa ammaan mudan oo madashan nala jooga, inta badanna in la sheegaa ay mudan tahay. Dadkii barnaamijkan abaabulkiisa lahaa, muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo hantidiisa iyo wax walba geliyay, hadday tahay abwaano, hadday tahay farsamayaqaano, hadday tahay musishan, hadday tahay fanaaniin, horta in loo mahadnaqaayay waa wax meesha taalla. Maadaama de fanaaniin badanna ay meesha fadhiyaan, fanaaniintii yaryaraa, fanaaniintii waaweyneyd oo ay fadhido maamadii fanku ay fadhido gobolkan Burco ama gobolkan Togdheer ay fadhido, Sahra Rooble ay fadhido, oo Safiya Khalif fadhido, dhammaan la wada fadhiyo. Kooxdan horta waxa la yidhi waa koox way sii jirtay, magacuna uu sii jiray. Abwaan Khadar baana bixiyey oo horey u bixiyey, Khadar Axmed Yaasiin baa bixiyey, xeer iyo shuruudo iyo wax walbana way leedahay. Marka kooxdu waa koox jirtay oo dhisnayd. Marka iminka dib u nooleyn iyo waxaan ku sameynay inaan fankii dib u dhisno baan ku sameynay, laakiin kooxdu waa koox sii jirtay. Waxaan la jeclaa inaan heesta calanka aan ku soo xidho oo muusiga. Waayahay, waxaad kolley kooxda magaceeguna waa Weerson, maadaama kooxda Weerson ay caawa idinkula dabaaldegaysa dhammaanba bahda Star TV, daawadayaasheeda dunida meel kasta oo ay ka joogaan. Haddaynu soo gudubno cilmigan muusiga tumayso, wuu ka xirfad duwan yahay inta badan heesahan la qaadayo. Si aan ku aragno, wuu badhiman badan yahay. Imise sanadood baad baranaysay haddii aan kula yara kaftamo? Horta markii hore waxaan tumi jiray kamankan, tumi jiray kan xadhkaha leh, ayaan tumi jiray 12 xadhiga. Kadib ayaan kan soo gudbayay, marka kaasaa ka adag oo kaasi waxaan baranayay muddo aad u 3 bilood ah ayaan baranayay, kana muddo 1 bilan baranayay, marka kaasi baa igala adkaa. Laakiin hantana qof walba siday u kala maskax fiican yihiin weeyaan.
macallimiiniga waaweyna way jirtaa markaas aduu iska barashadiisu way iska sahlan tahay kan barnaamijkana waa inoo soo taxnaa tan iyo caawa waxa uu halkaas inagu soo dhammaaday guud ahaantiiba barnaamijku kulley intan aad muuqaalka aragtaan waxaa ka howlbadnaa muuqaal qaadayaasha sidoo kale isku dubaridaha barnaamijka oo aanu barnaamijkan ilaaban yaasiin xasan cali balbalaadhshe oo isagu qayb badan ka qaatay haddayna noqoto isku dubaridka habaynta ka shaqaynta isku hawlidda ahna kamaramaanka barnaamijka ugu horeeya ama barnaamijka kamaramaankiisa koowaad sidoo kale yuusuf saciid maxamed oo isaguna markaasi fadhiya kamaradda labaad oo isaguna barnaamijku aada ugu mahadnaqayo sidoo kale mustafa alto ayaa isna fadhiya kamaradda saddexaad sidoo kale axmed maandeeq ayaa isaguna inoo fadhiya qaybta codqaadida ama mixerka iyo sidoo kale cod isku xidhka sidoo kale barnaamijkan waxaa si laxaadle uga qayb qaatay khadar maxamed yaasiin oo isagu barnaamijkani qayb laxaadle ka ciyaaray daawadayaal barnaamijka anigoo maxamed saciid gaxnuga ayaa idin daadihinaya sidoo kale waxaan idin leenahay dhammaantiinba kullu caam waantum bilkhayr